مالين ونكسن دمان تيمبا بشا أبريل واللابوس سند كلابادو كون لاباتان يسد دهدا أفريكا دا برنا ساعدو واللابادي دوهر نمو أو قوة كسو دواد برنامج كيني دقيقة دا وراركا يدوهر نمو qodobadan idin hayo maanta waxaa kamid ah lascaanood oo maanta degan kadib shalay markii duuleedka magaalada uu ka dhacay dagaal aad loogu dhamaaday labada dhinacba maanta oo ay labadii bisha afraad tahay waxaan cadeynayaa inaannu taliskii go'ja cadde joogno in nabadgelyo ay tahay inaannu nabad qabno duufaan ku dhufatay dalka Mareykanka guriyo ayaa ku burburay korontadiina qayb ahaan way go'an tahay Donald Trump madaxweynihii hore ee Mareykanka oo lagu guda jiro diyaarinta dhageysiga dacwadiisa guriyo lagu eedeeyay al-shabaab inay gubeen waa konfurta mudug deegaan ku yaala waxay noognahay markii tuulo qabsadeen tuulada kooxta kale oo ku xigta inay ku gaalaysiyaan dadka degan tuulada ay qabsadeen dadka degan markay hantaan dadkaas tuulada ku xigta dadka degan ay ku gaalaysiinayaan tanuna ayadii la mid tah iyo dabcan xusuusinta dhageysigeenii quraanka kariimka wehegag aan ku bilaabay magaalada Lascaanood ayaa maanta degan wax dagaal ama xabad ahna lama soo sheegin kadib shalay dagaal halkaas ka dhacay duuleedka magaalada furimaha isku hor fadhiyo oo aad loogu dhamaaday dhaawac iyo dhimasho tiro badan ayaa shalay la soo wariinaya wararkii ugu dambeeyay ee xalay soo baxayna waxay sheegayaan in dhaawacyadii shalay dhacay ay ka tiro badan yihiin dadkii dhintay inta badan dagaalkii shalay dadka ku dhintay waa labadii dhinac ee dagaalamayay maanta waxaa ka hadlay dagaalkii shalay dhacay Faisal Cabdi Bootan oo ah sirkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliland oo sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan maanta oo ay labadii bisha afraad tahay waxaan cadeynayaa inaannu taliskii go'ja cadde joogno in nabadgelyo ay tahay inaannu nabad qabno in halkan TV-ga ugu wareysan yahay TV-ga qaranka yahay dadweynaha reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan waxaan ugu bushaareynaynaa inay nabadgelyo tahay ciidanka qarankuna guuleysteen iyaguna caynka ku celweyfayoobaadaan waana la soo bandhigayo warbixintii hore soo bandhigtay gaadiidka iyo hubka laga hayo huwanta ee ay ka carareen haddii ilaahay raalli ka noqdo ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii laban laabayaan waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaa waan ay ka qaadi doonaan huwanta marka haddii ilaahay raalli ka noqdo intaasaan dadweynaha reer Soomaaliland ugu bishaareynayo waagaag dalka Mareykanka waxaa aad loo hadal hayaa diyaarinta dhageysiga dacwada ka dhanka Donald Trump oo la filayo in maalinta talaadada ah la dhageysto Trump waxa uu hadda diyaarinayaa qareenadii ka difaaci lahaa eedahan loo haysto oo ah inuu lacag ku musuqmaasuqay gabar jisha filimaanta anshax darrada lacagtaas uu la leeyahay wuu ka been sheegay hadalhaynta dacwada Donald Trump waxa ay gaartay in xisbiga Republicanka uu ka tirsan yahay uu su'aalo iska weydiiyo kasiimid ahaanshaha Donald Trump ee xisbigaasi waxaana loo arkaa magac darro weyn inay soo gaartay xisbiga Republicanka wuxuu noqonayaa Donald Trump madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka soo mara oo dacwad ka dhan ah maxkamadda la geeyo waagaag inta aanan dalka Mareykanka ka bixin waxaa la soo warinayaa in ugu yaraan 26 qof ay ku dhinteen duufaan xoogan oo ku dhufatay gobollo ku yaala dalka Mareykanka gaar ahaan koonfurta iyo galbeedka dalkaasi guryo badan ayay duufaantan burburisay sidoo kale korontadii ayaa ka tagtay oo boqolaal qof ayaa dhismihii iyo guryihii ay ku noolaayeen koronto la'aan ah digniin ayaa loo jeediyey dadka deegaanadaasi degan si ay u taxadaraan waagaag al-shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyey inay gubeen guryo ku yaala koonfurta mudug gaar ahaan deegaanka hul dooyaale lagu magacaabo saraakiisha dowladda ayaa eedeyntan jeedinaya indhahoodana ku arkay hantidii lagu gubay iyo guryihii lagu gubay oo lagu burburshay si kasa dadkii burburshayna baraag iyo wixii joogaan bacadweyne waxaana lagu talagalay oo khawaarista ugu talagashay inay dagaalada Soomaaliya ka socda oo ayagii lagu dabar goonayo inay ku dhexagal daaciyaan unbay ugu talagaleen waxaynu ognahay markii tuulo qabsadeen tuulada kooxta kale oo ku xigta inay ku gaalaysiiyaan dadka degan tuulada ay qabsadeen dadka degan markay hantaan dadkaas tuulada ku xigta dadka degan ay ku gaalaysiinayaan tanuna ayadiiba la mid tah waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo sidoo kale caawa 8 fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aad idinkugu soo gudbin doonaa hadduu alla idmo
برنامجيدان دقيقة ده وركة معلومة الباقية يدين سوق بنا مركة لقريبة معلومة جمعة وهجاك برنامج كيني دقيقة ده وركة يدور نمو أيام برتن كوليكا جرنا هاتنا كسو نوادة حصوصين تاني لقيسي قرآن كريمك أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون بأنتني دورنمو انتاس ايان كسو قتمية عد فتاح عبدالله ايا برنامج كان صوصاري محمد الفيس ايا فرسمي بلان كانوا وعاوة هدو اللها ودولة او قلاضو افريكا باري ساعدو مركي تهي سيدي دفيد نمو او بأنتني مو قالهان تهي ادا وان دونتان انتا كوهر ريسا نبت قليو